taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka galmudug iyo masuuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen dhagax dhiga xarunta taliska nabad sugidda ee galmudug ee magaalada Cadaado. Warkan waxay noogu soo diray magaalada Cadaado wariyaheena Cumar Axmed Ibraahim. taliska qaybta nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay weelinayaan amandulaha ciidanka xoogga dalka qaybta 22aad xildhibaano maamulka degmada Cadaado iyo saraakiisha nabad sugidda ayaa maanta waxa ay dhagax dhigeen xarun loo dhisayo taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, taasoo laga dhisayo magaalada Cadaado. Munaasabadda dhagax dhigga oo lagu qabtay halka laga hirgelinayo xarunta cusub ee taliska nabad sugidda qaybta deegaanada galmudug ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Cadaado, saraakiil ka socotay ciidanka xoogga dalka qaybta 22aad iyo taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka deegaanada galmudug Cabdi Maxamuud Jaamac Cabdidheere. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Totole ayaa ugu horeyna ka warbixiyay dhulka ay maanta ku wareejiyeen ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya qaybta galmudug. Waxaan noo hirgelay dhagax dhig, aanu dhagax dhignay halkan. Shaqadaas oo ay qaban doonaan guddiga isxilqaan ee deegaanka u qaabilsan horumarinta dhismayaalka danta guud, tanna ayaga ayaa la rabaa inay gacanta ku qabtaan oo ay dhammaystiraan. Dhulkan maanta la dhagax dhigay waa boqol. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee galmudug Cumar Maxamed Diriya Cumar Guureeyo oo ka mid ah madaxda madasha ka hadashay ayaa sheegay inay ka qayb qaadanayaan dhismaha xarunta cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya qaybta galmudug. In xeryaha ciidamada la hirgeliyo ama la taabageliyo ama la hormariyo waxay ifafaalo u tahay horumarka guud, ifafaalo u tahay nabadgelyada. Nabadgelyo haddii la helana waxaa ku xigi doona insha allahu haddii alla idmo horumaradii kale. Amandulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 22aad Xuseen Xoosh Cali ayaa shacabka deegaanada galmudug ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha xaruntan danta guud. Sida habsimana leh maartay ugu dadaalayaan in maartay ay bixiyaan maalkooga iyo dhulka iyagu ay deegaanka u yihiin inay ku soo dhaweeyaan dowladda ama maartay ay u bixiyaan ciidamada qalabka sida ay u huraan inay dhaqaalahooda ku bixiyaan, xoogooda ku bixiyaan, juhud badan ku bixiyaan. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka nabad sugidda deegaanada galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdidheere oo goobta hadallo kooban ka jeediyey ayaa uga mahadceliyey maamulka degmada Cadaado iyo shacabka Cadaado dhulka ay ku wareejiyeen ciidanka nabad sugidda galmudug. Isxilqaan waxaan u maleynaa dowladda federaalka ku dhawaaqday haddii isxilqaankii halkaan uu soo gaaro waxaan rajeynayaa inay gacan weyn ka geysto doonaan. Anaguna waxaan rajeynaynaa intii tabar iyo karaankan aan la dul istaagno. Waxaan rajeynaynaa meeshan danta guud waa ku yartahay. Dadkan deegaanka waxay soo jeesteen inay danta guud ay hormariyaan. Dadkii kaloo gudoomiyaha degmada ugu horreeyay iyo dadkii deegaanka na siiyey dhulkaana waa u mahadcelinaynaa. Maanta dad shacaba oo isku taagay in danta guud wax ka baxshaan dhulkaana ugu daaqay. Gudoomiyaha degmada iyo degmaduna waa iyaga iska leh. dhagax dhigga xeradan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa qayb ka ah xerooyin loo qorsheeyey inay degaan ciidanka qaranka, kuwaas oo muddooyinkii dambe maamulka degmada Cadaado iyo shacabka reer Cadaado ay ugu deeqeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Cumar Axmed Ibraahim, Telefishinka Soom News, magaalada Cadaado.